iyada oo dastuurka Soomaaliya uu ogol yahay in madaxweynaha uu lahaado laba dhalasho, maxaa ku kallifay madaxweynaha inuu celiyo dhalashadiisa Mareykanka? Bal aad u mahadsan tahay. Waa runta adigaaba sheegay sida dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaxi Farmaajo wuxuu haysan karaa dhalashada Mareykanka iyo midii uu ku dhashay Soomaalinimada ahayd, laakiin tani waa go-aan si madax bannaan uu madaxweynaha u qaatay markii la doortayna uu gaaray. Wixii ka dambeeyana uu diyaargarow ugu jiray maantan 1 August 2019 ay ku beegan tahay inuu dib u celiyo jinsiyaddii dalka Mareykanka uu kalahaa. Marka waa go-aan shaqsi ah oo madaxweynuhu qaatay. Markaan ku leeyahay go-aan shaqsi uu qaatayna waa run Maxamed Cabdullaxi Farmaajo baasboorka celinaya oo madaxweynihii qaranka ah, laakiin waa inaan u aragnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska celinaya jinsiyad kale oo dal kale u lahaa si uu dadkiisa ugu khidmeeyo, sida uu bulshada Soomaaliyeed u hogaamiyo, siduu asagu u noqdo tusaale lagu daydo. Xaaskiisa iyo caruurtiisuna iyagana sidoo kale ma celiyeen? Celinta horta baasboorradu qof walba oo Amerikaana oo haysta isagaa khiyaar u leh, horaan kuugu sheegay isagaa shaqsi ah. Marka madaxweynuhu waa celiyey faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa iyo ilmo adeertiisa iyo cid walba, qof walba Soomaali oo Amerikaana isagaa khiyaar u leh inuu hanaankaas mar uu celiyo. Laakiin madaxweynaha inta uu madaxtinimada haya waa muddo ku dhow 3 sano, ilaa iyo xilligaas muxuu u dhiibi waayey dhalashadiisa? Waa kuu sheegay, horta 3 sano ma joogina, 2 sano iyo bar uu joogaa. 2 sano iyo barkaasna proceesaa socday, ku lug lahaayeen sharciyaqaano, madaxweynaha la taliyaal u ah, iyo laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalalka Mareykanka iyo Soomaaliya. Marka wuxuu ahaa maantu dhammaadkiisu yahay mooyaane, shaqadan lagu celinayo ama dib uu isaga celinayo ama uu kaga tanaasulayo jinsiyadda Mareykanka ah ma aha wax saaka bilaabatay, saakana dhammaatay, waa wax proces ku soo jirta. Celinta dhalashada Mareykanka madaxweynaha ma waxay ka tahay wadaniyad mise olole doorasho? Waxaan ku qoslayaa wadaniyad miyay ka ahayd. Madaxweynuhu wadaninimadiisu weligeed shaki ma gelin. Wuxuu ku dhashay Soomaalinimo. Aabihii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu u xirnaa gumaystihii Talyaaniga muddo 10 sano ah oo loo jirdilay Soomaalinimo. Isagu shaqada qaranku bilaabay oo dadkiisa u khidmeynayay dhalinyaronimadiisii, ra-iisul wasaare waddankan ka soo noqday. Marka hadda qof ku iibsanayo dokumenti uu celiyey inuu ku muujiyo Soomaalinimadiisa ma aha. Soomaalinimadu waa ku dhalashada, waa mid uu madaxweynaha ku dhashay, waa mid uu bulshadiisa ugu khidmeynayay, waa midda ficiladiisa iyo hadaladiisa ka muuqata. Celintan baasaboorkan la celiyeyna wadaniyadna kuma saacidinayso, waxna kama dhimayso. Weligii Soomaali u ahaa, Soomaaliyan u ahaan doonaa. Dhalashada Mareykanka uu watay madaxweynaha ma la dhihi karaa saameyn way ku lahayd shirarkii UN-ka uu ka baaqday? UN keliya ma aha, madaxweynuhu shirar badan uu ka baaqday. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare howlkar ah oo uu ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay. Maalinkuu magacaabayeyna oo u ishaaray ummadda Soomaaliyeed in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay ninkii mudnaan shaqadan, kuna habboon inuu howlaha xukuumadda daadejiyo. Ma aha keliya inuu shirarka iyo meelihii la tegayay, kii ugu horreeyay in ra-iisul wasaaraha ka qayb galay, kii ku xigayna wasiirka arrimaha dibadda ka qayb galay, shirar African Union-ka waxaa jira madax kale ay ka qayb galeen oo hadda kii u dambeeyay Niger ka dhacay. Marka shaqada qaranka oo dhan ma aha wax madaxweynaha keliya ku kooban, ee madaxda kale ee madaxweynaha la shaqeysa ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo waa dad awood iyo khibrad u leh inay bixiyaan oo ay ka shaqeeyaan waxyaabihii uu madaxweynaha u igmaday. Waxaynu ku tusinaysaa dhaqankii iska laalaadka iyo khilaafaadka iyo anaa iskale iyo anaa mudanti inay meesha ka baxday, madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay dadku shaqada u igmaday. Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda oo ka shaqeeya hay-adaheeda kala duwan sida golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha amniga iyo garsoorka. Madaxweynuhu halkuu ka taagan yahay, mise loo baahan yahay in la bedelo shuruucda? Shuruucda in la bedelo iyo in la deysto ma aha waxaan aniga ka jawaabi karo. Waa hawl u taalla hay-adaha sharci dejinta dalka, gudiyadu ku howlan dastuurka, kuwaasaa go-aan ka gaari doona waxa bulshadan u roon, waxa suuragalka ah. Midda mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyagana haysta baasaboorada ajnabiga ah, sidaan kuu sheegayba dastuurkeena saamaxaya qofka Soomaaliga inuu laba dhalasho lahaado. Haddii ay doonayaan inay iska celiyaanna waa go-aan shaqsi ah ayaga gaari karaan. Laakiin runtii madaxweynuhu aad ugu faraxsan yahay yacni dadkii uu u xushay inay la shaqeeyaan oo uu ku doortay Soomaalinimadooda iyo howlkarnimadooda.
وين الله سي شقين دونان وش يسبدل هو شرعنا هي هذا كل شق لها جرو كجاري دونا قام كجاري دونا إن شاء الله إيه ما دحين فرماجة طلابنا وما أنت قارئ السجى سامين نوعية هي كويلن كرتا والله ما دحينها ساكن مركو ورجي جنسية دي هي شلا وهيستي هي بري أوسن هيسن دونن أنت بقى ما دحينه وما دحينه وقت جو أحرينا وحكود دارا يا إنه أمضى الصمالي وش قي سهفن سيدو أوجا شقين لها حوجنته هذاها دولة فدرال كصومالية هي دولة قبل ديها هي سيدي قرن كان صومالية لو جارسين لها سكوفل ناشو هي إنه ظروفها هات وكجر وكبحه مركا علنت هي هي سشاد من نبا درين كي وقبل دل كان هي وح وكقمن لها وحنكم مساعدين يسوا حنكم مكرنا يسوا صباح والبكوس وتصع مدحينها سيدو أركلها دل كانوا أمنية وبرواقة ودت كيسو يكونوا ليهن سنبضون